shirku shir buu ahaa furan, wuxuu ahaa shir muddo bil dhowdhow ah la naadinayay ciddii doonaysa inay musharax noqoto. Sideedaba sida uu caadada xisbiga ama xisbiyada kaleba marka uu shirweynahan kana oo yimaado, dee doorasho waa ka dhexdhacda. waxaana doorasho ku xunida hadba dee dadka doonta soo sharaxa, haddaana cidi soo sharaxin oo qof kali musharax noqoto, qofkaasunbay ku koobnaanaysaa sida xisbiga u caadada ahaan jirtay shirkaa shirweynihii ka horeeyey iyo kuwii kasii horeeyey. Dee waa la tartami jiray, laakiin doorkan haddaan la tartan macnaheedu maa cid buu ka xidhnaa. Waa la naadiyey, applicationno ayaa la furay, lacag baa lagu xukumay ciddii doonaysa inay soo dhigto. Dee ciddii uun usoo hadhay boosaska ayaa ku tartantay meeshii, ayaa uun timi golihii, gudoomiyihii cid kulama tartamin, kii ku-xigaad laguma tartamin. Kursiga ugu weynee lagu tartamayay kursiga afraad ee laba qof soo dalbadeen bay ahayd. Tiina dibadda lagu dhameeyey. Waa wax caadida ah in had iyo jeer siyaasadda Soomaaliland iyo doorashooyinka Soomaaliland iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland dhan bay ku dhisan tahayba in had iyo jeer ay dibadda wax kusoo dhammaystaan. Labadii qof ee tartamay ee doonaya inay tartamaan dibadda kusoo dhammaystaan, taasi wax inaga noo tala maaha. Marka waa runta dee lama tartamin. Taas macnaheedu may ahayn way xidhnaa oo wuxuu ahaa shir xidhan oo aan la ogolayn in lagu tartamo, laakiin waa la ogolaa, wuu furaa. ciddii allaale ciddii doonaysa inay tartanto waa lasoo dhaweynayay. Waxa uun isku soo hadhay intan baa uun timi cid kale oo maanta ku tartantay habeena timi jirin, cid kale soo xarisatay oo meesha timi ku tartamaysa jir, lakiin mid la diiday maahan. Wuxuu ahaa shir oo banaa oo cid kasta ay u furan tahay inay haddii doonaysa inay tartamo. Xisbiga waa ku jiraa, xisbiguna doorashooyinka Soomaaliland iyo dimuqraadiyadda Soomaaliland waxay ku salaysan tahay hadba mataqaana waa dimuqraadiyad kuyu ku jirta. Dimuqraadiyad ku yiraagsan way jirtaa waqtiga aan anigu issharaxay. Cid ii diidaysaa in aan issharaxo oo maanta aan issharaxo haba yaraatee may jirin, laakiin realityga iyo dhabta suuradda dhabta ee taale waxa weeye hadba guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye saddexda kubad dimuqraadiyadda ku yiraagsan, marka anigu waxaan u arkaa in aanan iminka diyaar u ahayn in aan iminka doorkan issharaxo, in aan sugo waqtigayga, in mataqaanaa laba oday oo waaweyn oo in badan badan iminka taagnaa baa jira oo maanta mataqaanaa dee taagan oo isku xiga waqtiga ka dhammaato bal anigu sugayaa odayaashaas iyaga ee isku xiga. Habka uu u socdo shirku dee hab qurux badan oo guddi loo mataqaanaa guddi qabanqaabaha jirtay kama duwana habka uu xisbigu loo maamulayay, kama duwana sidii kuwii hore loo abaabulayay, sidii loo qorsheynayay iyo sidii guddida loogu sameeyey iyo sidii guddidu u maamulaysay kama duwana shirarkii hore dhacay. Anu halkaa dhaliil kuma arko. Ma garanayo mataqaanaa cid soo sharaxday oo dee loo diidayna ma arag, mana garanayo inay taas jirto oo ma qabo inay jirto. Ashkhaasta aad magacowdeena hab ay dee yiraahdeen waan ku dhaliilaynaa oo habka maamulka xisbiga sida loo maamulay anigu ma arag ama ma dhegeysan, laakiin anigu waxaan qabaa lamana carooda. For example, dee anigu markaan doonayo inaan musharax noqdo aan doonayo mansabkaas guddoomiyaha aan doonayo inaan doonto, waxay igu waajibay inaan applicationka xareeyo, waxay igu waajibay inaan istaago, waxay igu waajibay inaan ka dhex loolamo, waxay igu waajibay in aan ka qayb qaato haddii layga weynana carood ba hadda duunisa marka haddii lagaa weyno. Laakiin anigu ma qabo in inamadaasi ashkhaas siyaasintaas in carooda anigu ma qabo. Meel mataqaanaa ay isku soo qadimeen oo ay doorasho ku galeen oo lagaga adkaadeen ma arag. Meel maamulka ay leeyihiin maamulkii waan dureynaana runtii marag, lakiin waxaan u arkaa uun way dhici jirtay in siyaasiyiintu mar walba marku shiru kusoo dhawaadaan la kala caroodo oo la kala mataqaanaa dee laisfahmi waayo. Waxaan qabaa oon boqolka boqol qabaa in ay taana aan solof garan doono insha allahu tacaala. Waa rag waaweyn oo xisbigu soo shaqeeyey, waa rag waaweyn oo in badan inta aan ku jirawaa ka shaqeyn karaa. Anigu kulley shaqsiyan waan jeclahay in aan saa lagu kala tegin, in wixii la kala tirsanayo lasoo hor fadhiisto, in mataqaana laysu tanaasilo. Waan qabaa, waanan aaminsanahay in arrinka aanu ka qayb qaadano keligay maaye, cid kastoo xisbiga danaynaysa inay ka qayb qaadato.